Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh daawadayaasha deeqimaha iyo qayaalow dilhaantiin ba meel kasta aad joogtaan halkani waa xarunta guud ee telefishanka Star oo ku leeyahay magaalada Hargeysa daawadayaal waxa la soo gaaray amintii aan idii soo gudbin jirnay war wixii dalkay dibadda naga soo gaaray warkana waxa idii la socotiin doona hadii Allah uu dalaynimo anigu Cabdiraxmaan Abdullahi Muhammad Fantastiga qodobada daawadayaal wararkan idii haynaan ugu door karoona waxa kamid ah waxa maanta qaar ah lala beegsaday goob ganacsi oo ku taala xarunta hooyooyinka ee magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya gudoomiyaha banka Soomaaliland waxa uu ka hadlay kor u kac ku yimid isku beddelka lacagaha qalaad wafdi ka socday dalka Djibouti oo maalmahanba ku sugnay magaalada Hargeysana waxay maanta kormeer ku soo mareen xarunta taliska ciidamada booliska ee Soomaaliland magalada booramana waxaa lagu qabtay munaasabad xisbiga kulmiye ku soo dhaweeyay qaar ka mid ah beelaha deegaanadaas oo sheegay in ay xisbigaasi ku biireen guddida abaaraha madax dhaqameed ka cuqaashay maamulka gobolka Sanaagna waxay si adag uga hadleen abaaro baahsan oo ka jira gobolkaasi magaalada booreme xarunta gobolka awdalna waxa uu xisbiga kulmiye oo munaasabad ballaaran uu ku soo dhaweeyay xildhibaan iyo siyaasiin ku soo biiray xisbigaasi daawadii alkoas waxay qaar ka mid ah qodobada wararkeena ugu door karoon balse intaynu gudbin faahfaahinta wararkaasi ku soo dhawaada qadaradeega bulshada